السلام عليكم كوسو دو جنل كهود تاجر هدي اد نوغو عصب تاي فضلا سو دوو سبسكرايب جري هدي اد نوغو عصبين اد اصحابتين تهيني اصحابت سو دوو ما شاء الله يس مانت وحنك هاد لينا investment يو سيدا تسلا لو investment جري مادام كومنتياش انتو اوغو بادن اي كوسو سنة هدى investment كوسو هاد الهدى تسلا سيدا يشار اوغا قدن كرا مركا مانت وحنك عان سيدا اينا investment عان كهاد لنو عان حوغ سار سيدا عاني عان investment عان اسمي وكاليتر يعني قضبض عان استعماله ان هورت انفستمنت مارك لغا هاد لاي يعني واح او رون هانتي وقت في عين اللي قلي اوبا جهدي كبالن فيديو غان انا قلي سيد اي كاقبا هم تهي بارسو قودو المرا يسي او بيسيك اسي اد افهانتيد يعني سيدا تفكر اللي هاد كولي انا قضبادي كواد اد فهانتيد سؤالا ما اتاك جوابا ايا وحي تهي سيدا شير او قادني كرا سيدا تسلو كليتو ان سيدا افكر ايا مارك انفستمنت نوع عسو كليت عان سمينا ايو سيدا ما شير انا تسلو كليت اما ميلا كليت عاك قطو سيدا بنامبا ايو حاجيك قادن كرا سو مارك دا سؤالا هاس جوابت استحى سؤالا دا جوابت دا عربتيد فضلا ودا داوف ان فيديو غان سيدا جوابت دا او هشيد انا لايك سار سيو او قاد انا كونتنتي غان يكو عجيب سي يس هورتو واما حي مارك شير اما ستوك share ama stock waxa ay wax loo yaqaan saami af Soomaali saami ku dhahan waxa ay macnaheedu tahay shirkad ayad ka gadanaysa income ah intaas kamid marka aad gadatid shirkadii ayad noqonaysa qof shirkadaas qayb kamid ah leh milkiil leh shirkadaas taa marka xaqooq waxay ku siinaysa in oo meeting-yada waaweyn ka sida sanadlaha laga wacu hadii wax la codeynayo kulad aad codeyn kartid xisaabta sanadka xisaab xirka aad ka qayb qaadan kartid yaani madam milkiil aad tahay macluumaadka aad u baahan tahay shirkadaas ku saabsan inaad reportyada aad heli kartid si fudud marka reportyadan ama ween qofku wuxuu ka heli karaa in page-kooda in meel loo tirgelin jirtay ay soo dhigaan oo dadka sheerka ka gatay ee ka daawan karaan ama ba email-ada lagu soo diri karo shirkada qaar ka soo saaya sameeyaan ama xitaa in shirkada intay shaqada fududeeyaan ayay waxay soo dhigi karaan in meesha aad ka gatay in awl korti exchange brokerage ka gatay xitaa macluumaadkaas waa laga heli karaa shirkadaas ku saabsan yes marka in saami ama shirkad faqad asas ugu gadanaysa oo kale to in tesla aad gadanaysa microsoft aad gadanaysa netflix aad gadanaysa hal halas ugu gooni oo gadanaysa ama si kale aad sameyn kartid aad jirto wax la hay fund marka macnaheedu waxa fundigi iyada shirkad waxay tahay shaqadeedu ay tahay inay soo xusho shirkadahaas oo kale to ee lacag looga sameyn karo ee markaas ee dadka ay tiraahdo intaanu shirkadan aan portfolio ku jiro hadii aad aniga share iga gadasid macnaheedu waxa way intaanu shirkad ayaa waxay yiriis aad ka galtay marka taana waxa waaye way ka sii fududahay dhanka oo ina hal faqad ka aad gadgadatid maadaama aad u baahan tahay inaad macluumaad aad shirkad kasta aad ka ogaatid okay marka sidee laga rabaa inaad u fikirtid marka aad share aad sameynaysid ani marka shan qodob ayaa jirta aan isticmaalo shan qodob ayaa marka waxay kala tahay ugu horeyntii waa inaad shirkada aad gadanaysid waxay tahay aad fahamsan tahay iyo productiveeda iyo ama service waxay heysaa yacni business idea-deed waa maxay innovation miya maxaad ka aaminsan tahay business idea-deed iyaga muxuu visionkoodu yahay dadka oo maamulahooda waayo yacni taa marka saameyna waxay sameynaysaa in aad shirkadan ay tahay shirkad oo aad waqti dheer aad investment ku sameyn kartid ama ay tahay shirkada idea-deeda aad aaminsaneen qodobka labaad waxay tahay waa inaad updated ahataa yacni markasta inaad shirkadan aad xog ka haysaa aad ogtahay haddii fadeexooyin laga soo gudbiyo oo mediyada dhexyaacayo kaleeto aad ogtahay inay saameyn ku yeelan karto baak sheerku hoos aadi karo hadii wax fiican laga soo gudbiyo kor uu aadi karo hadii maamulkooda khayr mas-uulnimo lagu arko ama yacni hadda fadeexa waxaa ahay kale tusaale ahaan tesla ayaan horeeto CEO geystes elon musk ninka maamulka sare ee shirkadan iskale elon musk la arkay asagoo markaas interview laga qaadayo markaas oo meeshii uu weed ku cabay dadkii khalqal waxaa galay oo ah oo ninkii noloshii ka dhacay drugs buu bilaabay ee qof kasta inuu meesha kaga baxo alaabtiidii ay ka khasaareen camal oo lacagtiis kala baxa kuwoon inay kasoo horjeedo dhaqanka noocaas kale darteed ee shirkada uga tagaan qofkii oo gadan rabayna uu ka cabsado uu ka istaago yacni qalqal ee suuqu ku sameynaysa oo dadkii wax gadanaya behaviorkooda ciyo isbedela inkasto aysan long term saameyn aysan ku lahayn oo maadaama shirkada productigooda endoo productigooda iyo qofka shaqsiga ay kala duwan tahay haddana dadka maamulo kale iyo dabeecadahooda iyo dhaqankooda saameyn ku yeelan kartaa shirkada so marka muhiim ay tahay inaad shirkada aad investment aad ku sameysid updatedna aad ka tahay aad akhrinaysid journalada businessyada kaleeto
سيدي واحد وصعدان قيبت سيدي حاذا وحيت هاي long term ايكوت هاي او investment تيجان ايسن اهين واح او ما تأجيل نسبير اكل بحيس دام هاد بالكبع اكل بحيس ايه تاي واح اذي وقت دير مستقبل كوكلا تكو اي شانسن الى تمسن بلانك هادي ان فهمي انوح انك هاللاي واح توضا وطا ان فيديو كلت انك هاللاي بدجتين سيد مليونيرين تي او ماريستان بندقا لهو ذا كاسو فيرس واح بضا ايكو في ذاي مكوا فهمي سا مستقبل كمركا عن رهاي investment واح انك وضا قضب كافراد ايو وحويا ان اد سي جوكت اه اد او اروسيني سيد لعكتا دو investment او سمينيس ايسن ahaan un hal maalna $100 meel dhiganaaya kadib dib dambe wax ugu ma daray aysan ahayn oo yaani bil kasta aad $100 waxa awoodid yaani aad ku shubaneysid meesha investment tigaag saas oo ku koray aad mustaqbalka aad meel aad sad u dhiganeysid qodobka shanaad ayaa wuxuu yahay in aad hadii aad $100 ama $100 ama $1 waxa aad wax investment tiga sameeyneysid aadan hal meel ku wadasho in riskigaaga aad kala qaybisid yacni aad diversity aad ku samaysid sidaad oo kale branching marka inta dhowr shirkad aad gadeysid inaad hal hirsileynta aad iska gadato aan iska fadhiisan saad dhuti tesla markay dhulka ay gasho si lacagtaadana ay kaaga qasaarin yacni haddii aad usoo jeesato inaad stock marketka investment aad ku samaysid dan waa inaad fahansan tahay oo kale inaad hal shirkad keliya ay kugu filinayn aad ugu yaraan u baahan tahay 8-16 shirkadood inta u dhexeyso markaas aad shirkadahaasna aad ka kala yimaadeen baranjiyaal kala duwan wax ma ku tareyso shan shirkado hal baranj ka wada imaaday inaad qaadatid oo kale markaas baranjigaas aad dhaawac soo gaaray shirkada shanta shirkad dhanba saameyn ku sameeyneysa waxa fikiriso kale hadii aad gashid mid dhanka baabuurka kaleeto midka kaleeto waa inuu ku ahaada mid oo dhanka dawooyinka dhanka cuntada dhanka dharka dhanka technology yani tech ku kala duwan tahay kaleeto markaas waxa sameeyse in aad kala qaybisay riskigaaga oo hadii midkan uu kor u kaco midkan uu hoos u dhacana ee saameyn weyn aysan ku yeelanayn portfolio-ga inta u dhaxaysa 8-16 ugu yaraan shirkadood waa inaad gadatid si riskigaaga uu u yaraado ama inaad taa ka gudubtid aad iska gadatid fundiyala jiro fund oo index fund camal ah iyagii shirkadahaas midkiiba uu ku jiro 30 ama 100 shirkadood ama ilaa 500 shirkadood sida S&P 500 oo kale to 500 shirkadaha oo ugu waaweyn Mareykanka ayaa ku jirto Dow Jones oo kale iyo 30 shirkadood ugu waaweyn Mareykanka ayaa ku jirto hadii isto Sweden aad deganto kale OMX 30 ayaa 30 shirkadood Sweden ugu waaweyn ayaa ku jirto inta gada lehed Tesla inta iyo hal xabo Netflix waxa kaaga haboon oo kale inaad gadatid fund oo ku jirto shirkadaha waaweyn oo Tesla ay soo galeys Netflix soo galeys Microsoft soo galay Google soo galeys oo wax kasta Amazon shirkada badankood u baahanta Starbucks ay ku jiraan oo kale ta kaaga risk yar inta hal shirkanta gadatid ee sharkaagu uu halkaas uu ku sinaan lahaa marka stock wax hageen ka gadan karna waxa ka gadan karna waxa way horta adduunka waxa jiro adiga ku dhawaad 6 suuq oo waaweyn ee sharka lagu gado shanta ugu weyn waxa way adiga labada ku taasho in America New York in Nasdaq hay midka London Hong Kong Tokyo iyo midka Frankfurt kuwaas ayaa suuqyada ugu waaweyn ee stock market ee laga gato in shares ka ama in fund wax loo yaqaano ama kriptoda xitaa gadanaysid iyo sarafada lacagaha marka taas ayaa marka uu qofku uu ka iibsanayaa asoo u dulmar asoo u dhaxmaraayo brokerage waxa waa bangi oo ku fududeynaya inaad iibsato shirkadahan la soo bandhigay okay aniga brokerka aan isticmaalo waxa waa ku Swedish ah waxa waa Avanza Nordnet iyo sidoo kale eToro waxa isticmaala marka eToro waa international actually qof kasta isticmaali kar laakiin waa complex hadaan hor aan u isticmaali marka kaas si fiican intaadan gadashadiisa aadan bilaabin waxa u baahan tahay inaad page aad iska xukumisid oo aad waxyaalo qarkooda kala ta filter fiican aad ku sameysid intaadan isticmaalkiisa aadna bilaabin marka hadii aad Afrika degan tahay probably yani qofka du paypal haysto iyo identity-giisa cadeyn karo I think it's easy adiga wadan kale Afrika joogtidna adiga Afrika joogtidna gadan kartid inkastoo aan Afrika joog aan tijaabin laakiin dadka badankooda way isticmaalaan adiga I think 15 million people are stamasho in platform kas hadaad America digan tahay idan Vanguard isticmaal kartaa isuna dad digan tahay in ay Avanza iyo Nordnet isticmaal iswe baaki bangiid iska dhaaf bangiid way ka qaalisan yihiin hadhowti marka aad gadanaysaa ama gadaysid fee lagu saarnay ayaa qaali ah marka ka kulmo tali lahayn hadii aad su'aalo kale aad qabtiin isoo gudbiya waan ka soo jawaabi doonaa insha Allah
marka guys hadii aad ka heshay contentigan aan ku soo gudbiyay maanta like saar like badan saar sida u ogaado subscribe garee ee meesha naga kaxay ee soo gurmada subscribe ku badi saaciyo meel fiican aan u gaarno waad mahadsan tihiin aad iyo aad.